dhaqdhaqaaqyo ciidanahay oo iska soo horjeeda iyo dibadbaxyo karana madaxweyne farmaajo ayaa xalay si weyna looga dareemay xaafada ka tirsan magaalada muqdisho warkaasi oo warar ku saabsan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dadka degan shiirka loogu baaqay inay iska difaacaan duulaan ay sheegay in dowladda ay ku soo tahay xaafada shiirkole iyo dowladda soomaaliya oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn weerar waxaa qaada dhigaya wariyaheena yuunis duraan cali war soo saareen isaakay magaalada muqdisho ayaa xalay mar kale marti gelisay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyo bannaanbax ka dhanaa madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday dalka maxamed cabdulaahi farmaajo bannaanbaxyada iyo xiisadan kacsanaanta ah ayaa ka dambeysay kadib markii xaafadda shiirkole ee degmada hodan uu dib ugu laabtay taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir jenaraal saadiq cumar xasan oo loo goran og yahay john iyo ciidan uu wata gagadaal markii shalay aagga uu ka degan yahay garoonka aadan cadi ay gaarin ciidan ka tirsan nabad sugidda soomaaliya iyo kuwa booliiska gaarka ee haramcad oo wata gaadiidka dagaalka taasoo la sheegay inay doonayeen inay gacanta ay ku dhigaan taliya saadiq john intaasi kadib saadiq john iyo ciidankiisii ayaa ka soo baxay aagga uu ka deganaa garoonka aadan cadde isagoo mar kale saldhigtay xaafadda shiirkole rasaas kooban oo sababtay khasaare ayaa dhex martay ciidanka taliya john iyo gaari cabdibilaa oo halkaasi mareeyey inta la xaqiijiyay iskoorimaadkaasi xalay waxaa ku geeriyooday hal ruux oo haweenay ahayd halka ay ku dhaawacmeen dad kaloo dhowr qofa wixii markaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya si gaara golaha shacabka iyo siyaasiyiin ku heeba taliyaha waxaana halkaasi durba ka bilowday bannaanbax ka dhanaa madaxweyne farmaajo laguna taageerayo taliya john dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa u badnaa dhallinyaro aad u fara badan kuwaasoo iskugu soo baxay xaafadaha oodweyne shiirkole iyo kuwo kale xildhibaan mahad salaad ayaa shacabka ugu baaqay in layska difaaca ciidanka ka howlan qabashada taliya saadiq john sida uu sheegay dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka shiirkale ay ku soo qaadeen intii dhimatay allahu naxariisto inta dhaawacaan ilaahay ha u boogadhayo ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ah ee falkaas geysta waa lagu ciqaabi doonaa insha allahu haddii alla yidhaahdo sharcigaana tali doona cabdirashiid janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuq udooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka banaadir ay dacwo ku oogtay ayuu farmaajo gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airborka magaalada muqdisho ayaa la soo gelbiyey filla soomaaliya ayaa la geeyey caawa dhex fadhiya ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu filla soomaaliya u dhex fadhiyo saadiqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiil ah lasoo qabto isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin waxay ka markaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda ummadda soomaaliyeed ee deegaankaan degan ee jenaraal saadiq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay waxaan leenahay walaalayaalow diyaar garooba haddii lagusoo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro waajib diiniya waa inaad isdifaacdo ha layska difaaca adigu isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu naxaya miduna aysan jirin gacan birahaan iskaga qabanayna insha allahu haddii alla yidhahdo xildhibaan cabdiraxmaan odowa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isna sidan sheegay taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey wuxuu go-aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto weliba waxaa laysku dayay in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda waa diideen hadda wuxuu joogaa xaafadda shiirkole wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa waxaan rabnaa warka waa la iga dambayn doonaa laakiin inaan sheegno kow annaga xildhibaano u ah iyo mas-uuliyiin jenaraalka marka runtii ciyaarta farmaajo anagu aad baan u fahamsannahay dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka qofkii ku soo weerara xaquu difaacaad leedahay inaad naftaada difaacadaad leedahay farmaajo madaxweyne sharciya ma aha waqtigiisu waa dhammaaday waa hogaamiye kooxeed jooga filla soomaaliya dhinaca kale dowladda soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta loo jeediyey waxaana ay sheegtay inaysan weerar ku ahayn xaafadda shiirkole iyo dadka deggan qorshahana ugu jirin wasiirka amniga soomaaliya xasan xundubey jimcaale oo xalay saqdhex shir jiraayid qabtay ayaa sidan sheegay arrinta ku saabsan saadiq cumar xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka banaadir dowladdu hadday ay rabto inay tallaab ka qaado saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay laakiin lama qorshayn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee
meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin ilaa weerar waxdan oo jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacaba weerarkeeda waxdan ah oo dowladda uu jira ma jiraan mana u qorshaysna. Marka dowladdu waxay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunboolinaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliya aan u qorshaysanayn. Ma habboona in dufays laga dhigto xaafado nabdoon nabad ah dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaadna ah ama mas-uuliyiin hore ahaa ama madax ahaa. Waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. habeenkii arbacadii toddobaadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya waxay damacday in taliye Saadiq John weerar ay ku qaado isaga iyo ciidan oo wata kuwaas oo deegaan ka dhigtay xaafadda Shirkole. markii Saadiq John isniintii toddobaadkii hore ka hor yimid muddo kordhin baarlamaanka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, xiisada arrintaasi ka dhalatay kadib waxaa xal ka gaaray madaxweyne Qoorqoor, taasoo keentay Saadiq John hoygiisa dib ugu laabto. xildhibaanna ka tirsan golaha shacabka ayaa xalay taliye John kula hoyday xaafadda Shirkole. magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo looga hadlaya xaaladda dalka. madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa xalay kuna saacado badan qaatay la yeeshay taliyaha xoogga dalka General Oduwa. sidoo kale Muqdisho waxaa xalay kulan ku qaatay madaxweynaha galmudug kan Hirshabeelle Ra'iisul Wasaare Roobli iyo madaxweyne Farmaajo. si dhaba looma oga waxyaabaha ka soo baxay kulamadan looga hadlay xaaladda dalka si gaar ah arrinta Muqdisho ka taagan. Maxamed Yunis. kooxo ku hubaysan bangada ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen gudoomiyihii degmada Xamar Jajaba. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Axmed Xayle ayaa xalay lagu dilay xaafadda Sarkoosta ee deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilkiisa iyadoo la sheegayo in rag hubaysan ay ka dambeeyeen dilka gudoomiyaha kuwaasi oo watay bangado. goob joogayaal ayaa sheegaya in ragga hubaysan ee dilka geystay ay ka baxsadeen goobta iyaga oo watay mootobajaaj. sida aan wararka ku helnay, Allah u naxariistee, gudoomiyaha ayaan wadan xilliga uu weerarka dhacayay wax ilaalaa, waxaana kooxdan ay kala baxeen marxuumka gurigiisa iyaga oo banaanka gurigiisa ku dilay. afyeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa u xaqiijiyay warbaahinta dilka gudoomiyaha, waxaana dilay sida uu sheegay koox hubaysan oo watay mootobajaaj. dilkan ayaa yimid iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ahayd mid aad u kacsan, islamarkaana qaybo ka mid ah magaalada ay ka socdeen banaanbaxyo lagu soo horjeeday dowladda. waa gudoomiyihii labaad isla sanadkan Muqdisho lagu dilo, waxaana marxuumkan ka sii horreeyey gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe waxa uu ku baaqay in la iska qabto madaxweyne Farmaajo Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo. madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo habeenkii xalay ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland kula hadlayay guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. axmed madobe ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin dheer ah ka bixiyey shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay magaalooyinka baydhabo, muqdisho iyo sidoo kale dhuuso mareeb. waxa uuna markaa ku dheeraaday ahmiyadda shirarkaasi ay u lahaayeen arrimaha doorashooyinka, isagoona guud ahaanba fashilka ku yimid arrinta doorashada dalka ee xilligan uu dusha uga turay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdullaahi Farmaajo. dhinaca kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu soo hadal qaaday muddo kororsiga ay baarlamaanka u sameeyeen hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. waxa uuna sheegay in aysan baarlamaanka iyagu sharciyad ku fadhinin, waxaana uu sheegay in markii hore madaxweynuhu ay doorteen labada aqal ee baarlamaanka, sidaasi ay tahayna hal aqal uusan go'aan ka gaari karin arrinta doorashada dalka. waxaa kaloo khalad idin ku filan maaneed waxaa la yidhi baarlamaan baan fadhiisnay golaha shacabka aqalka hoose. waxay ansixiyeen ko waxay yidhaahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii waa laaday. waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka xilibeeyanaya laba sanaa rablaa in waddanka lagu sameeyo
horta waa su-aal sharciyada ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waateed ee sharciga noocaas ku ansixinaya. Waa lambarka labaad ee laba aqal bay ahaayeen. Markaan 17 Sebtembar gaadhay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaanba saxeeyaan, heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhayo keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma uu leeyahay awood? Marka aan ka hadalna guddiga doorashooyinka lala hadlayo loo yeeray xalibo yaray, teeramkeedu wuu dhammaaday, mandatekoodana ah lama cusboonaysiin karayo. Waa haddee la jiifiyaana bannaanta waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu amcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridaya. Haddaan maanta la iska qabadha waddankaani dib uu noqonaya meelkan u tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxa nala gudbay. Maanta in jeedkiina laga wada xidho, habeen walba cabsiya ay ku jiraan dadka dhibkaa loo geysto, dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho, waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo iyagoo garanaya wixii shalay la soo maray maanta. Laakiin wax kastoo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxa loo geysanayaa waa dhibaato aad u badan. Oo uu diiday dictatorship xilliga jooga oo daciifa oo tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayanno nidhaahno afar qaab lahagayo soddon sano sida afar ku haystaan ku haysanaya, waa wax aad looga xumaado. Meesha waddankan uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursiga oo muuqda, wax kale oo dan kaleya ma jirto. ugu dambayntii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo hadalkiisa soo gunaanaday ayaa waxa uu si adaga markaa ula hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxa uuna markaas ugu baaqay in aysan dano shaqsi ah ka shaqayn. Difaacanagana aan adkaysano, shabaabna aan la dagaalano, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba. Laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo, lagu caburiyo, lagu cunaqabateeyo. Saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada gurracan ee la siinayo ee la leeyahay sidaa iyo sidaa yeela. Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan markaasi baarlamaanka waqtigooda idlaaday ay muddo kororsi u sameeyeen hay-adaha dowladda. Cabdilmajid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku soo diray Xasan Maxamed Axmed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegay go'aankaynta magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan iskama bixin farisin ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12aad ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa markay gudaha u soo galeen magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, waxay dadka magaalada isku keeneen fagaare ku yaalla magaalada, waxayna kala hadleen la shaqeeyaan. Fariisina ay ka samaysteen gudaha iyo dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Bacadweyne gobolka Mudug. Shacabka magaalada ayay ku amreen inay seen dhaqaaq ayaga looga soo horjeeda aysan sabin karin inta ay ku sugiyeen Bacadweyne iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Mudug. Imaatiga magaalada Bacadweyne gobolka Mudug, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaaday kadib markii dhowaan halkaasi ay isagama bixin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12aad oo fariisin ku lahaa gudaha deegaankaasi. Kadib markaa sida la sheegay amar uga imaaday dhanka saraakiisha militariga Soomaaliya, waxayna u ruqaasay dhanka deegaano ka tirsan gobolka Mudug si gaara magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si gaara magaalada Baxdo, halkaas sidoo kale fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12aad. Maamulka magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa walaac ka muujiyay kabicitaanka ciidamada ee gudaha magaalada, waxayna sheegeen in muddo ah madaxda galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay ka codsadeen inaysan ciidankan goobta ka bixin, islamarkaasna Al-Shabaab deegaanka ay ka difaacaan, laakiinse aysan warkooda dhag jalaq u siinin dhammaan madaxda galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Tiro dhowr jeer ayaa weerar ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Bacadweyne. Xasan Axmed Maxamed Riidi Kulmiye, Cadaado. Umaasin yahay wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Degmada Yaqshidna waxa ay xalay guulay ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo idaacadda Kulmiye ay qabato. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan ku soo koobay. و
waxa xalay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan oo keenay u qabato degmooyinka gobolka Banaadir ku baratamay degmooyinka Shingaani iyo Yaqshid kulanka qaybaha gruubka ba wareegiisa koobad sargiis ugu horeeya labada degmo ayaa xal waxay soo bandhigeen ciyaarad adag oo ay u riyaaqeen daawadayaashi dhageysiyaashi la socday tartanka sanadkan waxa taab gelinaysa shirkada duulimaadada diyaaradaha ee Hal Airlines iyadoo baahinta tartankan iska kaashanayaan radio kulmiye asal 24 halka su'aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Bradderson inta aan su'aalaha labada degmo la weydiin laha lagu degelin waa xalay barnaamijka marti ku ahaa Shimaali Axmed Shimaali oo ka tirsanaan jiray kooxdii fanaaniinta Waaberi isagoo radio kulmiye ugu mahadceliyay tartanka ay u qabato degmooyinka gobolka Banaadir wallahi wax fiican waaye insha Allah yaani wiilki wax fiican ka shaqeyn jirteen waxaa fiican aqbalaysan annagana hadaan shacabkeena ay ama fanaaniintiina ay waa idin garab taaganahay waa idin ku raacsanahay Allahu idin barakeeyo barnaamijka ha wax weyn yaani dhalinyarada baarujintooda iyo cilmigaas oo ay kala faa'iidaysanayaan waxaan arkin la maqli waayey yaani si wada dalalka si wada insha Allah dadweynaha waxaan leeyahay bisha barakeysan awgeed wadanka Ramadaan Ramma soo ma sanaku afuray dhanka kala xalay intuu socday kulankii u dhaxeeyay degmooyinka Shingaani iyo Yaqshid waxa qayb weyn ka qaadanaya kooxda majaajilisiyaasha radio kulmiye iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen ani mu ku dhibaayo kulaha malaayigi ana duwaha marxi ana karsaha marihi ana dhaqaha mininka la diifadhiye markii inkoo ka masero mindi iyo bakor maba iga filaysid miralen ku tiraa markii meel aan aado waxa soo maglaay muslimi galo inti moolo uuma mininkeega roogaad labada degmo ee xalay ku baratamaysa barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka degmooyinka ayaa degmadiiba waxa la weydiiyay todoba su'aal Cabdiweli Abubakar oo kamid ah guddiga tartanka ayaa natiijada ku dhawaaqaya halkan ku tartamay degmooyinka kala ah Shangani iyo Yaqshid waxa la weydiiyay min todoba su'aalood ay xaq u lahaayeen qaybtii hore su'aalaha waxa lagu bilaabay degmada Shangani waxa la weydiiyay todoba su'aal todobadii su'aal ee la weydiiyay laba su'aal oo kaliya ay si sax ah uga jawaabtay halka faa'iideysi ah oo ka soo hareer martay dhankooda walaalaha degmada Yaqshidna way ka faa'iideysteen lix dhibcood ay halkaas ku arursadeen waxa ajeeb ah labada degmada inay kasbnaayeen caawa qaybaha dambe su'aalihii oo dhan anaga nagu soo laabteen Yaqshid ayaa todoba su'aal ayaa la weydiiyay todobadii su'aal ee la weydiiyay saddex kamida ay si sax ah uga jawaabtay halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda degmada Shangaanina way ka faa'iideysteen sidaasna waxay ku arursadeen dhibca gaaraya 8 dhibcood tartankeena caa wuxuu ku soo gabagabobaya degmada Shangaani oo leh 6 dhibcood iyo degmada Yaqshid oo leh 8 dhibcood oo waxa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka degmooyinka inuu ku baratamaan degmooyinka Shibis iyo Wadajir kuwaas oo ka tirsan gruubka C wareegiisa koobay sargiisa ugu horeeya uriya iyo laba qof oo qoyskiisa ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxeysa Garowe iyo degmada Dangarooyo ee gobolka Nugaal Nuur Jaamac Aadan oo ahaa uriya samafala hooyadiisa iyo walaashiisa ayaa ku geeriyooday shil ka dhashay laba gaari oo mid uu yahay midka xamuulka qaada midka kalena kan raaxada uu yahay ka oo iyagu isku dhacay tuulada Libaaxo ee gobolka Nugaal meedka saddexda marxuum ayaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Garowe wulana shirkaasi wax faahfaahina kama bixin saraakiisha ciidanka taraafikada ee gobolka Nugaal shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanayay Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal waxana la sheegay in ay u sabab tahay wadayaasha gaadiidka oo xirfadoodu yar tahay iyo burburka wadooyinka